مدح وينا سومالي لان احمد محمد محمود سيلايو يو وفتي بلارن وهو قامين يو بريهن باو كورجل يي حالة داباري دي قبلة دا باريغا سومالي لان ايا مانتا سيدي رن لوغو سودو ويي دولاد كالقلبة دي مقالة دا عير قابو وحنا وفتيغا مدح وينها واي كمد يهين مرواد كوبا دي قرنكا قدوميا حسبيغا كلمية وسيرة دا وسارة دا مدح تويا دا مالية دا عافمات كوارفافين تا وحبرشة دا حنانا دا حولها هولها قود قاديد كيو قريين تا تاليياش عيدا مدى قرنكا qarkood wasiirkii hore ee maaliyadda master Somali iyo masuuliyiin kale halkaasii ku soo dhaweeyay masuuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceer Gaabo madax dhaqameedka gobolka Sanaag haween dhalinyaro iyo dadweyne kale oo wata gaadiid aad u tir badan deegaanka hore metelbiye gobolka Sanaag shaqaalahaadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ku soo dhaweeyay gobolka Sanaag oo madaxweynaha soo dhawow taranka hore waan taaganahay inuu ka waxan ku soo dhaweeyay madaxweynaha oo wasiirada la socda waxaan soo dhaweeyay madaxweynaha iyo waqtigiisa madaxweynaha iyo waftigiisu markii ay soo gaareen goobta soo dhaweynta waxa uu madaxweynuhu mid mid u gacan qaaday masuuliyiinta iyo shacabkii soo dhaweyntiisa u taagnaa intaasii kadibna waftiga madaxweynaha waxa loo soo galbiyay gudaha magaalada Ceer Gaabo iyadoo shaariicada magaaladaasina lagu soo wareejiyay kadibna la geeyay hooyga uu ka degayo magaaladaasi afayeenka madaxtooyada Soomaaliland engineer Hussein Ciigadeer oo warbaahinta kula hadlayay afafka hore ee guriga madaxtooyada magaalada Ceer Gaabo ayaa فاهمين كبحيي سفر كمدحوينها يو وفتقي سا مدحوينها شموريت سمال لان أفضل مخلصي هاي يو وفتقي وبالا ناو وقامين اي وقصو عك عزيمي لحي شقهر عاسمات دلقة سومري قبل كساحل قبل كتوغنير قبل كسرار قبل كسول حالي نكسو هيد عيلة فهين سوق لي ساكا وساقالكي وحوغا magaal madaxda gobolka Sanaag Ceer Gaabo oo si aan caadi ahayn loogu soo dhaweeyay anigoo ka hadlay afka madaxweynaha iyo waqtigiisa waxaan si milga iyo miisaan leh uga mahadnaqayaa shicibka qiimaha iyo qaayaha badan leh ee Ceer Gaabo iyo guud ahaan gobolka kalaba degmooyinka kale gobolkaba sida qiimaha iyo qaayaha leh ee madaxweynuhu ugu soo dhaweeyeen ee ugu soo dhaweeystiriyadada caleemo qoyan iyo calankii qaranka oo ah calaamada astaanta qaranka ay luulayeen si xamaasad iyo kalgacayl leh ayaa madaxweynaha gobolka Sanaag u soo dhaweeyeen gaar ahaan degmada Ceer Gaabo safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay inuu la qaybsado dareenka iyo diifta abaaruhu ay kaga tageen guud ahaanba gobolka gaar ahaan afarta gobol ee bariga Soomaaliland madaxweynuhu soo kormeero oo u fuurgalo xaaladda uu ogaado wixii baahid u tahay saameynta abaaruhu intay leeyihiin hadday duunya tahay hadday dadka tahay iyo hadday deegaanka tahayba wixii caawimana lala gaari karana guddida heer qaran oo la shaqeynaysa guddida heer gobol ayuu madaxweynuhu u xil saaray inay abaabulaan isla markaana agaasimaan kaalmada iyo gurmadka abaaraha madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu horreeyay ee degmadaasi uga ka mid ah carriga Soomaaliland agtiisa dhigay oo madaxweynihii ugu socdaa halka badnaa imika waqtigan xaadirka ee culayska abaaruhu ay ummadda dhibta ku hayaana madaxweynuhu inuu ka dareen celiyo inuu dareenka xanuun kale la qaybsan ummaddiisa ayuu halkan u joogaa danka kalena madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waftigiisu waxay salaada roob doonta shacabka magaalada Ceer Gaabo kula tukadeen garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceer Gaabo kadib salaada roob doonta waxaa halkaasii ka hadlay imaamka masjidka Cali Mataan ee magaalada Hargeysa maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay أحمد محمد محمد سيرانيو صلاح طلب يمكننا وحيلوفينا لأننا وارتا وحيلوفينا لأننا إمداد عيان أهل يابا وما سنتهم إلى هنا وروب كالوش إلى مسكر كالوش إلى يوحى الكبرى إلى معامة ومعيمة وإلى سبحانه وتعالى إلى الإمام العياء إلى كبريل نحوينونا لبوه قامينا يا وحوية تأكل لك وواد وحل لقهل إلى هنا مريم إلهي يا نسأل الله نقرأ نستغفر الله عوض الإله نستغفر الله نستغفر الله قفو البرعو فراه يا تنبيه يكتر إليها وطوفت كينا تعقلنا لبعض يعني نسكس أعلينا ولا ليا الوحوية إن وحي أي نكرك النوك وحيا
sidoo kalena waxa yana halkaasii ka hadlay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliland Cabdi Casiis Soomaale iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliland Ismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani awraha iyo dibaatooyinka abaarta oo baahda dalkeenii ku haysatay waxaan soo aragnay oo aanu beelo ku soo aragnay meelahan wax dhiiri jirin wax geeri jirin madaxweynuhuna umadda iyo duwanaha wuxuu ugu baaqay in laga hawlgalo hawsha ilaahay kuwa noogu naxariiso oo raxmaadkaada noogu shub ilaahay oo madaxdii qaranka na hogaaminaysay ee ummadda u xikmatay xilka ee madaxweynihii qaranka ugu horreeyey ayaa ku hoos jooga isagoo oo og inaanu ummadda waxba isagu tari karayn adigoo raxmaadkiisa noo shuba adigoo raxmaadkaaga noo shuba mooyaane ayaa ku baryaya ilaahow ka aqbal oo annaga naga aqbal gabagabadiina madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hadlay munaasabada roob doonta Ilaahayna ka baryay in raxmaad khayr qabo oo shubo dadweynaha ee Cali Gaabo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa sida fiican noo soo dhaweyseen waxaan u socnaa sida idinku warramay xaaladda abaaraha ee dalka dhacday ayaanu la socday u socnaa arrinteeda ilaa waxaan ka baryaynaa abaarta Ilaahay naga jabsho oo madax khayr qaab cirka naga siiyo dadku dhibaatada meel walbada way haystaan way helaysa abaartaas meelo badan bay saamaysay laakiin waxay idu qaban karaan war qabanana waxaanu bal qaadanaa dowlad ahaan inaanu dadaal weyn ka geysano wixii aanu qaban karana aanu qabanno ilaahaynana baynu baryaynaa ilaahun baa inaga toojin kara ilaahun baa inaga qaadi kara ilaahun baa inaga kaafin kara wax dalkeenna dadkeenna raalli geliya عبد الرحمن احمد السر مقاله عير قابو.